ayaarta gaato barajin ku dhawaan taro hadii la waayo in gobolka banaadir ay fadhiiso inta sawu fil waa tahay daawadayaal waxaan ku suganahay tuulada ciyaaraha ee muqdisho stadium maanta halkan kulan aad u xiiso badan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco waxaan u dhaxeeyaa xulka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka banaadir een laba kulan oo hore ay soo kala dheereen gobolka banaadir saddex dhibcood ayay soo qaadatay halka Hirshabeellana barbar ay galmudug la soo gashay waxa garabkayga barbarkayga midig taagan een dhakoos oo kamid ah wariyasha ka faalooda ciyaaraha ee farkutirska ee magaalada Muqdisho ku nool dhakoos soo dhawow een maanta kulan adiga jira ee u dhaxeeya een banaadir iyo Hirshabeelle bal ka waran kulankaas maanta ee aadan ku salaamay saaxiib qaaliya waana salaamayaa saaxiibada ee Somali Cable TV ku xiran nadaawanaya galabtan iyo ciyaar weyn ha jirtaa aad u xiisad badan ee gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle waa laba maamul goboleed gobolka Banaadir oo runtii maamul goboleed runtii wili aan loo diyaarin laakiin de kamida iyo Hirshabeelle oo aad loo diyaariyay waayahaano maamul goboleedka qayb ka ayaa wada ciyaaraya hal dhibic iyo afar dhibic kale leeyihiin natiijo fiican ay soo sameeyeen labada kooxood kooxna galmudug iyo baraaj la soo gashay kooxna koonfur galbeed ay ka soo badisay waana ciyaar weyn runtii dadku wada sugaayeen si markii loo fiiriyo ciyaar qaraabaysan waaye oo dad deegaan ahaan aan kala fogeyn ay wada ciyaarayaan haddii Hirshabeelle gobolka Banaadir si la tago isku furantahay dadkii 40 sano qaarkood 30 sano ka hor baabuur ka soo raacay Hirshabeelle meelo kamid oo xamar yimidna waa wax taageeri doonaan saas leeyahay Hirshabeelle taageeri doonaan kuwii ku dhashay gobolka Banaadirna oo deegaan aan Hirshabeelle ka soo jeedan waxaan sameeyay gobolka Banaadir taageeri doonaan marka waa ciyaar oo maadaama ciyaaruhu ay qaraabaysnaayeen ayaantan waa ciyaaro oo aan islaayay taageerahooda lama kala badnaan doono oo dad mushakala ayaa runtii de istaagiri doona walow Jubaland iyo Koonfur Galbeed ee dad ugu jirtay laga badiyay Hirshabeelle ayaga ayagu markuu xitaa taageeri doonaan gobolka Banaadir galabta way halkaas baa ka fiiriso waa aragnay gobolka Banaadir kulanka ugu dambeeyay waxa soo bandhigay ciyaar aad u cajiib ahayd Koonfur Galbeed saddex dhibcood ka soo qaatay een sidoo kale Hirshabeelle barbaray galmudug oo aad ogtahay wacdarahay dhawaan dhigtay ciyaartan markaad qiimeyso sidee kula muuqataa waxaan garoonka dhici karaa labada kooxood labadaba farsamo ahaan iyo neef ahaan markii laga hadlo diyaarad si u diyaarsan yihiin labada kooxood diyaarsan waa Hirshabeelle tababarkooda iyo macallinkooda markii la isku daro waxay leeyihiin ciyaartoy farsamo leh ciyaartoy fiisikaal leh iyo ciyaartoy markii neefta laga hadlo aad u diyaarsan karaarka ay soo qaateen kooxdii galmudug lagu xasuusaa ciyaarta markan bii la maray qaybtii labaad 45 daqiiqo waxa weerar u saaray ciyaartoyda galmudug waxa keenay in galmudug ay dhacday neef ahaan laga fiicnaa ciyaartoyda galmudug gobolka Banaadir Koonfur Galbeed la ciyaareen Koonfur Galbeed way ka awood badneyd galmudug ciyaartii ciyaareen oo gobolka Banaadir boona la ciyaaray fursado badan la sameeyay way dhaqaaqeen Koonfur Galbeed way dadaaleen lama qiyaasi karo marka gobolka Banaadir lama dhigi karo neef ahaan wixii ka fiican yihiin Hirshabeelle laakiin farsamada iyo fahanka garoonka iyo buushinka ciyaaranka inuu fahmo buushinkiis labada koox ka sameeyeen laba koox waxa galabta ciyaareysa diyaarsan macallimiin da'yar ay kala wataan laba nin oo dhayra ah oo runtii de horyaalka Soomaaliya ciyaaraya oo macallimiinna intu ciyaaraha ka fariisay macallin horyaal uu ka noqday mid kale oo tartan badan oo degmooyinka ku soo guuleysay iyo gobolada qaar ee Soomaaliya kamida haddana ciyaarahan ah oo macallin Cabaas la yiraahdo laba nin oo dhayra oo labada koox diyaariya iska hor imaanaya marka waxaan isleeyahay awood ahaan labada kooxood ma kala fogaa wadooda oo way siman yihiin iyo laba kooxood markii laba dhagax markii isku dhuftay mid aan jabaal la marka labintiyasina sa galabta aniga rabitaankiiga markii laga soo tagay inaan wariyahay oo ciiraan ka sheekeyo haddana dadkeenu ciyaaraha ma daawadaan badanaa wariyashu waxay khulaaseeyaan saadaali bixiyaan kooxi taageeraan anigu marka sida caadiga ah galmudugii dadku igu tiriyaan oo aan taageeraan waana saxo saasan ku taageeraa anoo fiirinaya rabitaanka galmudug ayaarta gaato barajin ku dhawaan taro hadii la waayo in gobolka Banaadir ay fadhiiso inta sawu fil aniga shan afar dhibac aan lahayn hadda hadii gobolka Banaadir ay fadhiiso lix dhibac ay tagi doonaan Hirshabeelle kulan ay qasaariyeen qasaarada kulankaas faa'iidiya hadii hal dhibac aan la imaado waa ka soo baxa gurigaan marka waxaan u dareenayaa galmudug inay baraj galaan waa ima in Hirshabeelle laga badiyo bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank
waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.